waxaana ilaahay qur-aanka inoogu tilmaamaya dadku markay geeriyoodaan aan fiicnayni waxay xasuustaan inay tahay ilaahow dib ii celi muxuu kuu tamaninayaa marka xataa idaa jaa axadahum lmowtu qaala rabbi irjicuun geeridu markay u timaadoba waxay leeyihiin ilaahow dib ii celi muxuu rabaa lacalli acmalu saalixa ilaahu dib ii celi lacalli acmalu saalixa si aan camal suuban u sameeyo waa jaaniskaynu hadda haysanno ayaa hadhow wax la tamaniyo noqonaya hadda dad badan waxaa laga yaabaa inay garan laayiinba waxay ku qabtaan wax uu waktiga ku dibi u daydaya sheeka kuba daawo meelaha orod yacni wuxuu qabtaba wuu garan waayo laakiin kaa ad iminka garan laaday waxaad ku qabataa hadhow loo calacalaya oo muxuu leeyay lacalli acmalu saalixa fii ma tarakt kallaa innaha kalima huwa qaa'iluha wamin waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun waa war uu iskaga hadlay baa ilaahay leeyay subxaana watacaala uu odhan doono laakiin war la aqbalaya maaha dib ucun loo soo celin maayo sitawgeed buu nebi maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiidka imaamu tirmidi warinayo uu xasan ku sheegay sheekh alalbaani saxiixa uu kuba tilmaamay idaa araada allahu bicabdin khayran istacmalah addoon haddii ilaahay khayr la doono waa shaqo geliya addoon haddii ilaahay khayr la doono waa la shaqo geliya nebiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam kayfa yastacmiluhu yaa rasuulallah ilaahay siduu u shaqo gelinayaa kan nebigu wuxuu yidhi yuwafiqhu licamalin saalixin qabla almowt ilaahay wuxuu waafajiyaa camal suuban intaanu dhimanin yacni qofkii ilaahay khayr la doono waa laga shaqaysiiyaa shaqadaasina waxay tahay in la waafajiyo camal suuban intaanu dhimanin ayuha laxiba waxaan leenahay markaa inta badan nusuustii qur-aankaan idiin akhriyay axaadiista wax yar baan tilmaamay laakiin aad bay dan u badan tahay axaadiis ka warramaysa camal saalixa iyo qur-aan ka warramaya camal saalixa ahmiyadda ay leeyihiinna diinta aad bay ugu weyntay qofkana waxa ka soo fulo oo dhammi camal saalixana wuu noqon karaa camal sayi-ana wuu noqon karaa hadduu camal saalixa noqdana waxa aynu soo sheegnay ee adduun iyo aakhiraba in la guulaysanaya ah ayaa la helaya adduunka hadduu qof yahay fardi inuu deganaanshiiyo xasilooni iyo wanaag oo dhan heli doono hadduu jamaaco iyo ummad iyo bulsho la yahayna in sidoo kale xasilooni iyo deganaan iyo cabsila-aan iyo badhaadhe adduun la heli doono aakhirana laga bilaabo xabaasha ilaa iyo intay ka gabagaboobayso noloshii iyo janno iyo naar loo kala weecanayo intii iimaan iyo camal saalixa samaysay ayuunbaa guulaysanaysa haddanna waxaaba soo dhowaynugu soo socda maalmihii uu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam maa min ayaamin alcamalu saalixu fiihinna axabu ila allahi min haadihi alayaami alcashr laba jiraan baa nebigu yidhi maalmo ilaahay agtiisa lagaga jacayl badan yahay camalka saalixa maalmahan soo socda ee tobanka ah tobankan dilxija u horeeya iminka dilqacda sii dhammaanaysa tobanka dilxija maalmo camal laga jecelayay ma jira buu nebigu yidhi camalka saalixa markaasay noocii ay markaa u arkayeen inuu ugu sarreeyo acmaasha saalixa ee la bini aadamku qabto ayay tilmaameen wala aljihaadu fii sabiili illahi bay ilahay xataa jihaadka miya maalmaha camalka saalixi nebigu wuxuu yidhi xataa jihaadka noocyo badan oo ka mid ah maalmahan camalkooda ma gaadho nin uun baan isaga la gaadhay ninkii intuu naf iyo maalba jihaaday aan waxba ka soo noqonin kaas isagu dee camal saalixo qimmada ama ku dhinto halkii u sarraysaya inuu naftiisana huray adduunkiisana huray ilaahay dartiina naf iyo maalba u bixiyey kaasi waa halkii u dambaysay buu gaadhay ama kaa wixii ka soo hadha
حتى أنك أنت جاهد تبي صار نقضي غريمة الصاهرة حتى كا وحا مسكن مسكن وتشيجية إن عملك صالح ما المها لغبتا كأجر بديها إذا ما المها صار صعدان وما الم أباهن عمل هرت لغبتا ده اللي حج تجابا وقفي عن ما له نبغي شيجي يقرأ كي حديث كبا لا تجاه وأعماش ألا بتو لكن كان تجينا أنا يسر تجلينا إنه أعماش صالح هذا صباح السلام لي صوم لي ورد لي ذكر وحد ضرب النوضة عمل صالح وحي لا يراده إنه بتصده أيها الأحبة أبو سوكوريا أعمال صالحة وإيمان لصعودة ووحي الدنيا آخرة والغوبة بادئها دين كنوا وإن طابع وحيابا محفزاتك وحيابا دير رجل إن عمل صالح إنت بدل سميسانا وإن تقريد يا آخرة حوق حسوسطا ماشا أن وحبك لك الشقينين هل كانوا حلقة يا بينا تسلاد هاي بربلا ممرك بخفصدا إن هذير كابا تجدو طاية طلقة أبا وحقوم ورورين اسكو هلينا كالا لك يا بينا اسكو هلينا لكن ماشا وماشا دقرا بنوت المام يوم يفر المرء من أمه وأبيه وأخيه عد والبا أبيه إيكو أضش إيكو كلنا شيء إيكو قصتا مركب نفسي نفسي أي تاقنت هاي هدنا عكس كذا لتلمام يوم قار إن إلهي هركيس عرش الرحمن هرسانا يا سبعة يظلهم الله في ظل يوم لا ظل إلا ظله ما لنت هتاد حسوسته يضد بدنين الشفاعة النبي حتى كقد دونا ويوحى الله ردونا إنك لا تدري ما أحدثوا بعدك نبي قال له مو قد بضا وحي سميه نبي قال له مو قد بضا وحي سميه إذن أيها الأحبة فعنكو كوبا يا أختك سلاة دي قاعدي زاد كوحيد كأه كلي كأه السفر كان لغوبت بعده أدونا ده وحكتر هذا ما آخر أقول أدونا وحكتر والإيمان والعمل الصالح إلهي وحكبر يا سبحانه وتعالى إنه نوافق شيء إيمانك يا عملك الصالح هذا تي لما تي مسلمين تنا إلهي ونحرسته أنت النول ندب ببوضة نافة وحي خير الدنيا آخر أبكو تيراننا ربي نوافق شيء صلى الله على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم.